Hello. Aslee bal noo waran walaal soo dhawow. Okay, maxaa ka waramaa? Waxaad nooga warantaa markii ay Mrs. Wall Hargeysa timi iyo situationkeeda. Hargeysa markay maatay aniga waan is soo raacnay, Addis baan iska soo raacnay. Then waxaan imaanay maxaa la dhahaa Hargeysa markaan imaanayna waan joognay. Then waan xiray. Aye. Then aydi ii sheeg buri wan inaan kuu sheego, maxaa rabtaa inaan kuu sheego? Su'aasheedu waa taayay u timi. Utimi runta markaan ka hadlo Hargeysa jacayl u maad biswal markar waa la celiyay waxay tiri ilaa inaan arkaa rabaa. Ma jira qof ay video la soo duubtay oo ay u timi. Oh, I know wiilka Haykal la dhahay samahan. Aad. Haykal anigi habi habeenana ku isla joogno baan barnay. Then wuxuu dhahay you remember last time all celinay Hargeysa laga celinayay? And wuxuu ku dhahay waan ku jecelahay waan ku taageeraa something hadaad imaatid gaariban sawiraantaada ku dhijinaya. Then waan ku soo dhaweynaya literally wuu soo dhaweeyay airport ku tagay sawiraanteeda waa la xiray miswal. Su'aal kale iyadoo arrimo jacayl oo Haykal ku saabsan ka hadlaysa TikTok yaala ma jirtaa intaas aboowe horta runta markaan kuu sheego Haykal waan garanayaa he's my friend ama tagay mis wax kale runta markaan kuu sheego literally Haykal isku may tagin ana wax relationship kama dhaxaynin wiila hadda kala tagayna muhiim ah in la iska helaa muhiim Okay, let me tell you something. Haya, ani dhageyso waxaan ku sheegaa. Runta markaan ku sheego wallahi oo bilaw talahi, she's my friend, ma garatay, Mrs. Wall. Walaalo. Waan dareemay oo libana say wallahi tahay. Say wallahi doon been ma sheeg. Say wallahi dhageyso waxaan ku sheegaa. Wallahi magac Ilaahay waaye Mrs. Wall iyo wiilkaas one day ismeeshu kaansanin because even markay videoyaasha la duubay saxan ku jiray please yare stop gray you remember adiga markaan ku soo jirnay nagala soo qaaday meesha mideena kale asli ay soo tafiir Ilaahay ka baqasli ma waxaad rabtaan iyagoo arrimo jacayl iyagoo ka hadlayna soo dhigo abo waa soo dhigi kartaa Mrs. Wall anaa la joogo meedin dhageysiya arrimo jacayl iyagoo ka wada hadlay asli mideena kale adiga soo iguma qasmi soo baaxas ma jiro anoo ku dhahay wax xagga u laabana waxba ka doona soo meel intaas wadana islaanay soo baxso imadin aa ku raacay okay aniga hadii aan macnaha Haykal oo xarinaya dhaxay lahaa anima ma waxa laheeno soo mu imaan laheen wax ku sheega gabartan hadaa xasuusatid markii la xiray Mrs. Wall hadaa live ka dhageystay waxa tiri gabar baa Hargeysa ii kaxaysay oo markaan darteeda bankaan u soo raacayna waa la xiray you remember Hargeysa daawateen ma garatay waxaan la soo hadlay Haykal iyo Haykal wax kama dhaxeeyaan waxaan ma qarin karo moogta ana waxaan midna ma qarin karo antana igala ma dhaxeeyaan ku sheega waxay dhihi jirtay markuu anakoo gaariga la saaran hadaa xasuusatid you remember Mrs. Wall markasta dadka markay soo wacaan wuxuu ku dhihi jiray aniga saaxiibaday baa wada socona but there's not relationship ayadii asiga ma garatay saaxiibta miyay suuqa walaashay ma oran lahaa saaxiibaday muu dhahan hadana waxba ka dhaxay aboo runta markaan ku sheego wax relationship kama dhaxeenin hadaa rabtid waa gali kartaa Mrs. Wall waxa qoraalada dhaxmara way ku soo sawir kartaa she's my friend waa ogahay inta la joogin relationship waaye ma dhaxeena ku dhahay oo bil magac Ilaahay ma ku dhaartay waliga xataa Haykal maniyeysan xarinay dhahay iska dhaafay war waligeed reer Soomaaliland xarinay ma dhaxeena ana fiiri markii koowaad habi darteeda imaad markii labaadna asli wax kale oo meesha soo imaad ma jirin gabar habi la dhahayo saaxiibanaani aslida labadaas bis gabadhaas dartooda oo imaad labada ma saddex jalma saasad habi baad ugu timi marna aniga iimaad marna habi وقبل وضع إذا وحبات وجيسون وحبات وجيسون ويكتشوا بتي وين الدفرين